kulanti wacan oo wanaagsan aqyaarta naga daawataa janaalada ilaysku xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xiray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada filmada tiyaatarada saaran ku goos-goosatay heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha isnaanana la baxiso ee lahaa karan oo la wadaagay kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ilaysku xogaha meel baa joogtaan hawada waxaa idin kaleynahay maalin wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkeena waxaas ku bilaabi doonaa filimka hogaamiye ka yaasina doon maalintiisa labaad gadartuu lacagaha oo la yimaada ayaan isla eegi doonaa filimkan wacdaadada ka dhigooyo qaybaha tiyaatarada gadartuu takatha ayaa wuxuu yimid sii wado lacagaha waalida uu sameynayo qaybaha tiyaatarada filmkan maalintiis labaad wuxuu leeyahay lacag gaaraysa 41 crore taas oo u dhiganta 720,950 ee dollarka Mareykanka filmkan ay labis maayo lacagaysa waxa ka dhigaysa 80 crore taas sida ay daabacday shabakada box office India waxayna u dhiganta dollar ahaan 1,406,732 ee dollarka Mareykanka filmkan ayaa maalintiis labaad korkac sameeyay wuxuuna korkac ka sameeyay qaybaha multiplexiska wuxuuna ka wacanaa maalintiis labaad filimka qaybaha single screeniska oo hoos u dhac filimkaas uu ka sameeyay hasaatee filimka ayaa weli waali wuxuu ka sameynayaa saasaytaana qaybaha single screeniska filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan wadada guusha qaaday kala horeba wuxuuna filimkan mid wadada blockbusterka uu ku noqonaya markaan uu qaaday filimka maanta axda waxaa laga filan doonaa lacagaha filimkan oo ka keeni karo qaybaha tiyaatarada marka loo fiiriyo filimkan qaybtiis koowaad ee la daawado 2001 ayaa wuxuu ahaa filim loo maleega arma propaganda taas oo soo kala keentay in filimkan uu wacdar uu ka dhigo taas oo idina keentay in ay isku dirto dadka muslimiinta ee degan qaybaha dhexe ee aligar iyo sidoo kale muzafamagar taas oo keentay in filimka halkaasna uu soo kale wacdaro uu ka sameeyey soo kalena halkaas wuxuu ka noqday filimkaas mid laga aqbalay anaga kalena markaana fiirina filimka kale ee tiyaatarada la koray filimka gadartuu ee oh my god uu kaas hogaamiye ka yahay jilaaga akshi kumar ee maalintiis labaad wuxuu sameeyey korkac 50 boqolkiiba asaguna filimkaasi soo xareeyay 13.50 crore taas oo dollar ahaan u dhiganta 237,386 dollarka Mareykanka filimkaas waa lacaga fiican oo solid ah marka loo fiiriyo asaguna korkacaas uu filimka ugu wacnaa filimka labadiis maalin ayaa waxay ka dhigaysaa 22.50 crore taas oo u dhiganta 395,463 dollarka Mareykanka filimkan ayaa isna wuxuu yahay filim xiise leh inkastoo lacaga gaabisa iyo sidoo kale shahaadada filimkan la siiyo ee ah ayaa u suurtagelisay in filimkan lacag intaas ka badan noo la imaado filimkan gadar markaa dib ugu soo laabna lacagiis waxay gaari karaan 160 ilaa 170 isbuuciisa ee 3 maalin ee jimcada iyo sabtida iyo axada iyadoo lagu tusaalan qaadan doono lacagta uu maanta oo axada uu ka sameyn doono qaybaha tiyaatarada anaga kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga dharmandara ayaa waxaa la ogaaday doorka filimkiisa xigay kaasoo hogaamiyay Kareen Shahid Kapoor iyo atirshada Kriti Senon jilaagan door walba kasoo muuqan karo ee veteran actor dharmandara ayaa waxaa qof walba ay ku amaaday doorkiisa filimka Rocky Orani Ibrahim Kahani taas oo doorkiisu ahaa awoowe filimkaasina ku jilay taas oo soo kulanoo ahaa inuu toor weyn uu awoowe ahaa taas oo filimkaas directorka Karan Johar wuxuuna ahaa in uu ku dheelayay Ranveer Singh doorkiisa Rodi ee Rocky Randhawa awoowgiisa waxaana daawadaash mid aad kaga helay markaan ay wararka qoraysa shabakada The Times of India ayaa waxaa la sheegay in Dharmendra door la mid ah filimka Shahid Kapoor uu ku jiri doono awoowgiisa filimkiisa xiga kaasoo kala soo muuqan doono Kriti Senon filimkan aan weli magac loo bixin filimkan ayaa wuxuu filim ku saabsan arrimaha jacaylka taas oo daaratirka Amit Goshi iyo sidoo kale Aradhana Shah filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado September 2023 ee sanadkan aan ku guda jiro madax filimisa ayaa soo saaray filimkan ka iyadoo la iman sheeko unig ah oo ku saabsan arrimaha jacaylka filimkan ayaa hogaamiyay waxaa ka Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kriti Senon filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu koro December 7-deeda ee 2023 si kasta Dharmendra ayaa sidoo kale waxa uu saxiixday film kale oo aan weli magac loo bixin kaas oo daaratirka Shriram Raghavan adina akleena waxaan isleegi doonaa sharuuqan heestiisa xigta ee filimka Jabaan laga soo bandhigi doona ayaa waxaa laga soo bandhigay maanta muuqaalkeeda kooban heestaas oo lagu magacaabo Jaleya
ودنبينا وحا سودو واتي حلي قيلة داوانا ها هسو ريس اي جعالة شروقا وقصو بندقو فيلم كيسا جبان اي هسا سلوومغا عاو جلايا وان هس جعالة وحانا كريقي سا ان اي قصو دمو قندونا شروقا ان انترا مركو دوغو ريس هس جعالة وفيلم كاسو كجرتا قدمينا وعدار لك تهسو ريس فيلم كاسي زيندا بندا اي فيلم سو ساراش مركو حربان ان اي صو بندقان هس جعالة وفيلم كاسي قيبكا كواسو لغو تلقالي داوض ياشا حيستا سيوحا لغمي عواجلايا وحان نوجد ولينا داوضو بري او كوبايقان تاي افري طبانك اغوستو حلقا سو لغو صاف سيحدونو قيبها يوتيوبكا وحانا جلايا اي تاي حيس حيسل او جعالة تاس او فارحقان اي قيبتا سمينتا حيستا اي لاداي هالكا حيستا سيو كودو لقوين دونان رجد سين ايو سيدو كالفنانتك لا ايشيل باروي وانا هس حيسله ايدو سلو كرنو يهي مد ادلو وده سوغايو جبان ايا سو سار وحا كا شبكة ريتشيليس انترتينمنت وحانا دارتر كا اتلي سو سارها وقوري قان او حاسك شروقان وحونا فيلم كان فيلم لغود الان داوند من تضابة سبتمبر اي لابدو كلمات مستحدة وحانا لغود داوند دونا لغودين كهندي تامل تلغو ودن بينو حانس ليك دونا فيلم كجيلر كاسو هوغامي كيا هرجن كانت ايا وحانس ليك دونا لعقي سقايبها دبدو فيلم كانو كاك يعني جيلر اي وحو نقنا فيلم كوين اي تامل فيلم اندستري كاسو قيبا عالمي مانتي سكوات سوا عن كفر ما اسوان كفر ما العقارسة لبي طبان لبي لباتن مليان وحونا يهي ميت كو كينا سدح مان القديدة فيلم كبونا سيفن بارتون اي وحو فيلم كوين اي كفر ما اسوا لي ما هذا لبي تم دوي صدن اي شنكرور تاس او اسنا كو كينا مدى سدح مالنا اسا تسدح اسمالنا ويكيندiga ايا جمعادي وحو هامل لصوف صحيح asaate marka aan ka arkayna qaybta saddexaad ee weekdays kana waxa ugu bilaabaneysa maalin khamiis ah oo waxa uu qinaysa afar maalin oo hal maalin dheer ayaa u raacsaneed rajinkan filmkiisa ayaa wax markaas oo ka dhigay mid soo xareeyay 15 milyan oo dollar ka mareekanka taas oo soo kore qaybta saddex maalinana marka dollar ahaan loo dhigana wuxuu ahaa film la imaaday 13.15 milyan film kambonia sulfan part 1 فيلم كا ايه سيدو كلا مالنت اسقاميستا بلاوشيس وفعنات وحوان ليه مادل عقا رسا افر ربع طلباتن مليون اي دولار كمراكن كا تاس وسيدو كلا مالنت جمعادن او ليه ما استح ربع افرتن مليون اي دولار كمراكن كا سيدو كلا فيلم كا ايه مالنت استحاد وحوان ليه مادل افر مليون اي قيب تا مالنت السبتدا وحوان اوها فيلم والعقا في عن او كسم ادمان سوقي دا سود هنديان فيلم اسكا وفي عن ايونو قيب كيا فيلم كان qaybaha North America ayaa bandhigiisa wacnaa asagoo ka keenay halkaas 4 milyan 3 maalin gudahooda qaybaha Middle East ee filmkan wuxuu ka keenay 3.5 milyan oo dollar Mareykanka filmkan wuxuu noqonayaa filmka ugu fiicnaa ugu bilaabasho fiicnaa ee qaybta Tamil Big Tamil Hotspot Malaysia wuxuu ahaa filmkaas mid halkaas ka hor ku soo kordhiyay asoo ka keenay lacag gaaraysa 7.5 milyan 3 maalin gudahood ayuu lacagaasi ku keenay فيلم كان اي رجل قد هوغاميكا اسوغ السوق القيباها بوليوود كان اسوغ السوق القيباها قدا هندي الفيلم كان وها مد او كوعنا وحونو كميدا فيلم دا مركان الوا امان دورك رجل كانت اي دورك كلا جلاغ اللادر كا شيف راش كومار جلاغ ريال مليلم انتا انو كسو كوبين وربحنا دا مقالة ما تا انكو قادا ديگن وركو قدن بي ما تا لغا حري غار ما هكون فورتا اي بوليوود كا كواسو اصلا نوحاين وركو قدن بي لو دا كرتين دا وداش انو كنت حمبرتا تسمى دا فيلم دا يسوك البرت كلا يلا يسكو حوغا هذا وربحنا كاش عليك نوصر سوك اللي سحبتين لو داك واتكما سنتين الله بساد مقالدين او داوتان كان كيس حيقنا سيداسيو نبا دينو